ummadii halkan baaliya cuntada kaar u kala doonta ummadii ay kelyaha lagala baxay korinta moodaysa ummadii ay kireysu wato kolaga loo haysto ummadii ay kambaniyaal shirkada kaashka laga siistay ummadii ay kalluunka shamaal lagu kaxaynayo ummadii ay warshado kaydiya koronto loo yeelay kaabtoon dad yah lagu qashaa oo la karinayo kala maqan